saa darteed waaan fiirinaasoomaalidamarkaan firihadda xataa aluwaain aaali ma hayaa uwainkii wanaagsaaygaaadaaysoo atamsoo mid badiisigadanayo wadankiisi dhacyoiibsanayo dadkiisiilaynayo hantidii boobayo wbaansoo no soo s tamara waakutussaa tarbiyxumayku tusasaa alxamdu لlhi waلslaaةu وslاaم calىa rasuulih الkriim وlىa آalihi وصaxbih wsمa ajmaiin ama badu laahy baa mahadiskale subحaan w taaala mahadda kadib mowduucaygu waxaa weeye sidee loo tarbiyayn karaa ubadka islaamka ee muslimka ah marka tarbiyada laga hadlayo waa camaliya iyo shaqo aada iyo aad u culus oo dhib badan maxaa yeelay waxaal ay doonaysaa tarbiya islaamiya oo hadafkeeda ugu weyn u yahay inay soo saarto alinsaan alsaalix marka aan leenahay al insaan alsaalix qof bini aadama oo wanaagsan oo toosanoo hufan soo saariddaa iyada ee tilmaantaa qof kale way adag tahay marka al insaan alsaalix oo danayso tarbiya islaamiya waxay leedahay simaad ama astaamo iyo calaamado astaamaha ugu muuqashada badan ee laga rabo qofka insaanka haddana muslimka ah waa in uu leeyahay waxaa layidhaahdo tawaasun isku dheeli tirnaan sidaynu ognahay qofka bini aadamka ah afar awoodood ayaa ku jirto ama afar cunsur canaasir buu ka kooban yahay haddii lasoo khulaaseeyana waxaa lagu soo koobaa saddex saddexda qofka bini aadamkaah uu ka kooban yahay waa aljismu alcaqlu iyo alruux idan waxaa la rabaa tawaasun inuu ka dhaxeeyo bayna taaqati aljismi wa taaqati alcaqli wa taaqati aruux saddexdaa marka waa inay isku dheeli tiran yihiin mid ka mid a hadduu xoog badnaado qofkii tawaasunkiisii iyo isku dheelitiraantiisii baa dhumi miaal jismigiibaa xoog badan oo la daneeyey qofkii wuxuu noqonayaa shahwaani ruuxdii baa dhimanayso haddii ruuxda xoogga la saaro jirkii la dilana ruhbaaniyawaxaa imaanayso wax uu diintu islaamka ogoleyn oo tasawuf khaldan baa ka dhalanay oo jasadkala daneyn wa labadaasba islaamku ma ogolo waa inay marka dheelitirnaan ka dhaxaysa jismigii iyo caqligii iyo ruuxdii taasu islaamku marka tarbiyada xooga uu saaraya waa saddexda ay miisaanaadaan abo tarbiya islaamiya waxay rabtaa inay soo saarto ay diyaariso idaad alinsaan alcaabid ashaakir qof ilaahay ku xiran oo caabudayo oo ilaahay u mahadnaqayo oo haba yaraatee wax suwar iyo muuqaal shirki si dahsoon iyo si muuqato uusan ugu dhacanin wuxuu ku sifoogayaa marka qofka qawluhu tacaalaa qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wa mamaatii lilaahi rabi alcaalamiin nooloshiisaoo dhan ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay hadday tahay cibaado hadday tahay noolal hadday tahay dhimasho waa qof ilaahay u nool oo ilaahay jidkiisa ku nool amarka ilaahay qaadanayo marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo intaanan u gudbin afar marxalo oo muhima oon ka hadli doono oo afarta marxalee tarbiyada ugu daran oo cunugu intuusan toddoba sana gaarin waxaa jira wax la yidhaahdo alinsaan asaalix oo tarbiye islaamiya ay danayso iyo almwain alimain anaagsan iyo nsaan wanaagsan faribaa u dhexeey tarbiya islaamiya markay danaynaysa alinsaan asaalix manaahijta kale ee qarbigu ay hogaaminayaan markaad fiiriso ee tarbiyada laga qoray kooda ugu fiican ay ammaanaan waxay soo saarayaan waxa la yidhaahdo almuwaain asaalix waxay ku sheegaan tarbiyada waddamada ugu wanaagsan gaalada markay buunbuuninayaan dadkooda inay yihiin ingiriiska ingiriiska waxay dhahaan waxay soo saaraan afraad iyo dad aad u akhlaaq wanaagsan waa iyaga yani siday u arkaan wuxuu ku qofkaa u haystaa bay leeyihiin waddanka ingiriiska uu soo saaray oo lagu tarbiyaynayaa waxyaalo badan oo wanaagsan sida inuusan waxadin inuu waxboobin inuusan wax dhicin inuusan been sheegin inuusan wax khiyaanin ilaa iyo fayl fara badaaan oo furan oo sifaad wanaagsan ay sheegaan laakiin qofka ingiriiska ay soo saarayaan waxaa la yidhahdaa almuwaatin alsaalix waddankiisa intuu joogo ayuu akhlaaq leeyahay waddankiisi ma khiyaanayo been ma sheegayo wax ma dhacaayo ruulkiiyo shuruucdii u taallay buu ilaalinayaa shacabkiisi buu laakiin wadanka dariska l markuusoo gaanika riiska ahi wabuu xadi kayraadki wadanku dhici dadkibuu laynaa ajaajukibua m wadnkiisa markuu jooga lagu i inuuwanaagsanaado wadamada kale markuu tagaa inu kharib idan waxaa la yad auiai laakin laamkumuxuu raadinyaa ansaan ai hadii wadkiisau joogqofka sia ee la tarbiyey iyo hadduu waddan kala jooga labadiiba akhlaaqdiisa waxba iska bedeli maayo waasagii uun saa darteed waxaan fiirinaa soomaalida markaan fiirin hadda xataa almuwaain asaalix ma hayaan muwaainkii wanaagsanaaye gaalada ay soo saareen xitaa inaga meena soo saarin mid badiisii gadanayo wadankiisidhacayo iibsanayo dadkiisi laynayo hantidii boobayo wixii baan soo saarana wax riban xataa waxbay noo ahaan lahayd haddaan almuwaain asaalix aansoo saari lahan taas marka waxay ku tusaysaa tarbiya xuma ayay ku tusaysaa intaas haddaan ooga gudbo waxaa jirto cunuga markaan leenahay sidee loo tarbiyeeyaa waxau u baahan yahay marka ugu horreyso biia ama jawi wanaagsan waxaa fiicnaan lahayd bade culmaatarbiyalislaamiyamarkay ka hadlayaan afar a haday hagaagaan isu mid nodaao isusi u saqeeyaan cunugu tarbiyadiisa laguma warafaadenbadhaheen afartaa waxay culmmadu u yaqaanaan alcawaamil atarbiya ama waxay dhahaan alrakaayiz saasiya litarbiya ifl waa ar a laakiin waa culmmadi horetabiyada ka hadahay mid haaad baankusoo dari oo aarta waaa wwaa in lahelay dhaheen albeyt lmuslim wshaaric muslim walmujtamac almuslim waalmadrasatu almuslima afartaa shay haddii gurigii labadii aabe islaam iyo muslimiin multasimiin ay yihiin haddii madrasaduu dhiganaya manhaj islaami ah lagu wado mujtamacuu la nool yahay hadduu muslim yahay akhlaaq qabo haddii shaarica iyo suuqa iyo waddooyinka markuu u soo baxo dhaqan islaam iyo wanaag uu arkayo cunugaas tarbiyadiisa dhib lagala kulmi maayo laakiin waxay dhaheen dhibaatadu waxay imaan intaas markay wada khariban yihiin ama qayb ka mida markay khariban yihiin waan ognahay dhibaatada haysto dadka qarbiga ku nool gurigii waa muslimiin lakin shaaricii waa gaalnimo iyo kufri madrasadii waa manhaj kufri oo liwaadki baktigii lagu barayo mutamaci bulshadula noolaa way aiban yihiin marka xaaladeelo waan u iman doonaa intaas waxaa la yiadaa waxyaalaha rakaa'ista saamaynayo cunugu marka tarbiyadiisa hadda waxaan rabaa marka inaan u galo mawduuca gudihiisi inaan u galo intaan u gelin wxaan leenahay horta tarbiyada xaggay ka bilaabataa tarbiyada waxay ka bilaabanaysaa marka ugu horeysa guriga in badan walaalladii ugu horreyay waxay ku soo celceliyeen labada waalid inay wanaagsan yihiin waa sax leannu nabiga calayi isalaatu wassalaam xadiidkii bukhaari iyo muslim ay soo saareen oo min xadiisi abii hurayra ahaa waata uu ku leeyahay cunuggu waxaa lagu dhalayaa fitra lagu dhalayaa fitro wanaagsan oo qaabiliye islaamkii uu u leeyahay oo islaamnimadii iyo samihii cunuggii isagoo jecel oo iimaan uu ku beeran yahay buu imaanayaa laakiin aabbihii baa wuxuu ka dhigayaa iyo waalidkii ama hooyadii iyo aabihii o isla socdahaadaan ama hooyadiiiyo aabihii oo kale ah ayaa waxay ka dhigayaan yahuudi ama waxay ka dhigayaan kiristan ama waxay ka dhigayaan waxa loo yaqaano majuusi dabcaabuda taa waxay ku tusinaysaa marka cunuga guriguu ku dhalanaya horta labadii waalid waa inay wanaagsan yihiin haddii ilmihii uu dhasho ilmaha marka ugu horayse uu soo baxo oo hooyadii iyo aabihiina laba muslim ayyhiin tarbiyadooda wanaagsan tahay waxaa raje laga qabaa cunuga inuu wanaagsanaado inu maraaxil baa bilaaban markuu cunugga dhasho mar maraaxilu ufuulai mubkirala yiadaa aa aa aay too aunuinaari maraladaugu horesa waa ulamaarbiya deheen marala xub walanaan aaada abaad waay deheen marala abd wxasm aralada aaad waay deheen marala qudw maralada aaad waay dheen waa marala talqiin aartaa maralo ayu unuga maraya maralo kasto waxaa la rabaa in shay şey ama jaanib ama dhinac laga soxo cunuga si uu u wanaagsanaado marxalada koowaad haddaan u galno waxaan leenahay cunugga markuu dhasho labo laba fiilo ama laba waayar oo uu ku dhalanayaa jirto labadaa fiilo mad waxay aada wax la yidhahdo alxub midna waxay u jahaysanoy aadaysaa alkuru nacayb iyo jacayl waana wax aadamaha ilaahi subxaanahu wa tacaalaa uu ku dhaliyey oo uu ku abuuray waayo oo bini aadamku hadduusan wax nici karin waxna uun jeclaan karin biniaadamba maba ahba naqsi baa ku jira fikayaanihi jiritaankiisa labadaa marka haddii labadaa aysan isku dheeli tirnaanin oo mid ka mid a ama nacaybkaa xoog batay ama jacaylkaa xoog batay cunugii tarbiyadiisiibaa hallaabi oo say u hallaabaysaa waan arki doonnaa asbaabaha ka dhalanayocunugga haddii labadaa la dheeli tiri waayo labadaa culamaad u tarbiya waxay leeyihiin waa laba fiilo ama laba waayaro ilaahay bini aadamka ku abuuray lana rabo markuu sidaa u dhasho in balansi laga dhiga ama la ysku dheelitiro waxaana samayn karto hooyada basa in la yidri waxa ugu badan ee arintaa isku dheelitir karto waa hooyada leana cunugan wuxuu u baahan yahay in la siiyo alxub jacayl walxanaan iyo kalgacal iyo war ricaaya daryeel haddii cunugga <laughs> intaa uu waayo waxaa ku badan maadada nacaybka ku badanhalonxiigamarkawaaaloo baahanyladahay cunugu hooyada inay laasimto oy la joogto oy daryeesho o gacantku hayso adii kale unugaunuaribanbuunoqon maxaa ka dhalanaya marka cunuga haduuwaayo xiligaa iyada ah hooyo siiso jacayl iyo xubi iyo daryeelarimo badanbaakahal waxyaalaha keena markuu cunuggu inu waayo maxaa kamid a qaswa iyo qallalnaan hooyada qalbigeeda ku jirto hooyadiibaaba qof naxariis daran ah waxaa keena cunugu inaad nacaybkiiiyo jacaylkiisa isku dheeli tirnaan waayaan shiqaaq iyo khilaaf iyo ismaandhaaf fara badan oo labadii waalid mar walba ka dhexeeyo taa hadday dhado cunuggu wuxuu ku korayaa cuqdad iyo dhibaatoku koraya waa arki doonaa waxaa ka mida cunuggu inuu halkaa ka kharimo oo jacaylka iyo maadada nacaybka ay isku dheeli tiraa waayaan waxaa dhacayso waxaa keento hooyada oo cunugii ka mashquusho shaqay qabanaysaa xafiis bay ka shaqeysaa dukaan bay ka shaqeysaa shaqaalay u dhiibioo cunuggii way ka tege cunuggaa tarbiyadiisa halkaas ayay ku hallaabaysaa ama dan kale u bixi cunugii lama joogto haddii hooyada joogitaankii laga rabay iyo cunuggi wehel inay u noqoto oy siiso jacayl iyo daryeel iyo wanaag si cunug isku dheeli tiran uu u noqdo hadduu waayo cunugi mxuu noqona unugii wxuu noqonayaa inuu ku bato dhinaca nacaybka oo cunugii waxaa yaraanayo qaybtii jacaylka nusqaamiwaaaku badan cudadii iyo nacaybkibaaku badan cudadii nacaybka hadday ku badnaatana de cunug khariibanbu wa walbuu nacaya ummaduu nacaya naxaiislaauu noqonaya wuxuu noqonaya waxaan bini aadamba ahaynba waxaa ku badani alkaraahiya lilaakhariin dadka kale inuu naco xiqdi iyo xumaaniyo cuqdad inuuu qaado cunuga wuxuu waayayaa dadka iskaalmaynta iyo tacaawunka ee naxariista ka dhexayso dadka in la kaalmeeyo walaaladii inuu garab istaago maadadaa iyadoo tacaawna way ka dimislaawnoqonaa idan qof oo bini aadam wax u taraya ma noqonayo qofkii isaga ahaa wuxuu noqonaya qofka qof dadka ka fog oo gooni u goost ah oo dadka aan la hadlin oo aan lagu anfacanmawbwao baunugainta dhalashadiisa iyointuu kasoo korayo inay la joogto si cunugaasi uugu koro dhaqan wanaagsan omarkmaimanwiii waajib u ahin la jecladounug iuu jelaado wiii mudnaa inla nacana inuu naconiudheelicyanmaa alo hooyadamarka waxaa loo baahanyaha cunugu jacayl zaaidoo batraamiyo oo xadi ka saara inayn siinin nacaybna inayka ilaisoadaa waa inadhedhexaaddaa maraladabaad buu unugaimnmara oomaraadaa kasii adag maralada waaaladhahaa marxalau dabdi cunugii haddii hooyadii jacayl ay siisay xanaanayn ay siisay si wanaagsan oo qalbigiisi farxad laga buuxiyey oo si wanaagsan uu ku koray cunugii wuxuu u baahan yahay in la baro waxa la yidhado kntarol kontaroolka iyo dawaaficdhaa biniaadamka yaa ku abuuran dawaafida inta badanso aaaidu may tahay falceliska cunuga ka imaanayo cunugu wuxuu jecelyy w inusameeyo w inuu aibo waxyaal badan oo firircoonia unugi yaa ku jirto waxyaalaha uu samaynayo cunuga uu ku kacayo ama uu kharibi rabo waa in loo yeelo kontarool oo dabdi waa in lagu sameeyo dabdiga haduu waayo cunuggi asagan uu karimaya cunug farii ah oo fawdaawi ah oo wax kharibo oo xarig lamasitaan noqonay waxaa loo baaay marxalada iyadaa marka cunuga in la baro kontaroolka waxan uu kaa reeban yahay waxanna waa kuu fasaxan yahay isagoo yarba ba markaugu hors maaacunuglbaay waalabar clmdtarbiy deheen sidau u kontarooli lahaa wayaalaa ka imaadoi saxaradiisii gogoshi inuusan ku kaadinin waa dhibaata cunugga haddaan la tarbiya isagoo weynbuu gogoshi iskaga kaadinayaa habeenkii buu isku kaadinayaa nadaafodarro badan baa ka imaan marka ugu horreysa maxaa la barayaa isagoo yarba kaadidiisi inu kantaroolo saxaradiisi inuu kontaroolo xiliyo mucayana oy qabanayso o uu ogyahay waa inuu jira iyo meeshii la geyn lahaa isgoo yar xataa isagoo yarol masqusha aan aadi karin o is tiijaysan karin waa in lagu tarbeyeeyo inuu dareemi karo o o uu ku ogeysiin karo inay kaadidii hayso si looga hagaajiyo saxaaradii inay hayso si loo ogaado taasaa la barayaa hooyadaana yaa tadriijiyanbay waxay ku tababaraysaa in kastoo adag tahay arrintaa cunugo waxaa la barayaa cunuga ee naaska nugudiisa si firi ama ah xilliyo fataraad xilligi logu talagalay in la siiyo naaska waa inuu barto xilliga la siinaya xilligan la siinayn waa in lagu tarbiyayo waxyaalaha tarbiyiximada ayay ka mid tahay markaa iyada ah halkan markaan marayno oo cunuga tarbiyadiisa meeshan aan maraynoon dhahnay waa in dabdi loo sameeyo dabdiga isagaa waa insi naxariis daraaxadda uusan ka bixin xariggana waa in loo sii daynmar walba waxaankusoconnaa dhxdhexaad ayaanku soconaynaa ilmahana isku mid ma aho markaanlnimaha kontaroolka lagu badiyo qof waxaa jirto u baahan turidaan iyo naxariis cunug ubaaanbajirto unug u baahanbaa jirto adadayg iyo in lagu adkeeyo oo lagu adkaado oo caniifaa jirto labadaa cunug iskusi ilaaoomuun aburi maaaasamam markaaantarbiyann ilmaheenna inaan furuqufardiya fiirino ki ku ficadayga iaan ku adkayno kii dabasaaantinrstku fiaaggansbadi mar abaimaa in ayagoo yar la beri waayo dabdiga inay iskantaroolaan oo wayaala ka reeban ay ogolaadaan in laga reebo waxyaalaa u fasaana inay u fasaxaadaan maxaakeenayo waxaa keeno ciyaalka dhuminayo oo mayac ka dhigay oo halaynayo cadamu taam oada inaysan ilaalin karin maaacirteeda cunuga oo maxaa yeel mar kastoo cunugii u ooyba o ooyinku aragtaba wayla boodinaasa siinasaa si ay ugu aamusiiso ama my mar abo oybatlfonba si aamuso taunugwaa maaiua bogoooyiblrabin la baroiigayaialaqaa muaddimaay aagabainala boodo waa batraan iyo maya waaaka m idabdar ka imaan doonto taa way dhumisaa waxaa ka mi hooyadu inay cunuga taxamuli weydo ooyintiisa oo haduu ooyeb beer jilisantahay asbaabta keenta ayadnakamidtahay waxaa ka mid cunugu inuu batraamo oo kontaroolka iyo edabta iyo wax ka reeban uu qaadan waayo inuu dareemo labada waalidee dhashay inuu labadooda uu farqi udhexeeyo xagga tacaamulkiisa tusaale ahaan mowqifkooda ma binaysnaba unuga waaa lrabaaabadawaalid

in sideedaba tarbiyadanbaayn lahan dawaabid iyo taxakumba ayn lahayn labada waalid inaysan ka midaysnan waxanba owuu doono uusamayn karo bal waxaa ka dhalani labada waalid midna wuu ku jecel yahay inuu dhaho midnauu ku necab yahay marka waxaa la rabaa si uu cunugan u batraamin marka ilabada waalid mid kami cunuga khalad ay ku garaacayaan inaad fiiriso hadaad u adkaysan weydana intaad ka qabata aad dhahdid maya arintan waa khaladaad samaysay dhibkan kuma imaadeen haddaadan samaynin in lagu garaacaad ku mudan tahay waxaan isagoo unaxariisanayo haddana ka qabanayo laakiin waa in loo tuso khaladka waalidku inay kulli ka wada midaysan yihiin in loo ciqaabo marka waxaa keenyso laaq xumada iyo ilmihii inay dab yeelan waayaan waalidkii oo aan ka midaysnn unuga agiisa iyotrbiyadiisi oo aladk an midabnaaa kaloo eni imaa in la kontarooli waayo faraha ka baxaan waxaa la yidhaahdo asiyaasa almuqarara salafa iza ifli mar hore kan waa la yaaan wuu madax adag yahay waan kaharimay isa daaya marna inuu toosa lagama yaabo weligii waa sidan waaba la yaqaanaaba intiibuu madxa ku ridan waaba layqanaaisku tgey mar yadna taasn ima waxay ku keentaa in kontaroolkooda uu dhimay ku keenysaa waxaa kamida ilmaha inay amar qaadan waayaan oo waxa ka reeban iyo waxa kale isku mid uu u noqdo inuu cunugu dareemo dulmi ixtiraam daro iyo naxariis daro inuu waalidkii uu ka dareemo taas hadduu noqdana lakeri waabuuyuu noqonayaa wax ka reeban iyo wax u fasaxan midna muu garanayo waxaa la rabaa oo keenysa cunugan dabdigiisa inuu hallaabo waalidku inaysan sabaad lahayn cunugga markaa tarbiyenays miihaal cuniga oo meel xun fuulayaad aragtay tusaale kursi buu fuulay wuu ka dhacayaa madaxii baa burburi rabo sidan waad ka celisay markaad ka celiso waa inaa ka celintaa aada taagnaato hadduu mar labaad fuulood u dayso wuxuu ogaanayaa mowqifkan inuu mudaysnayno waxan qaacido sax oo lagu socdo inuusan ahayn maalinta hore is waalwaali waad u daynaysaa bas kursiguu fuuli madaxuu ka jajabi muraayadii buu jabinaya waxaanuu khariibayaa wixii oo dhan mar baad yar celelin marka dambe waad u daynaysaa bas wuxuu dhahayaa wax dawaabida oo kaa reebanba maba jirtaba shaliguu kaa yar celiyay maantana waa lagu fasaxay sidan uu leeyahay wixii mar laga celiye waa in mowqifkaa la taagnaadaa maya waa inuu ogaado waxani inay tahay wax dhab ah oo adag oo marna aan la mari karin ayadana waxay keentaa cunugii in dabdigiisa iyo awaamirtii inuu aadan aa aaaayaajit o aa maran ka tagnaa aaada aaad waa maalo kuwii horoo dhan ka atar badan oo halis ah waa marxalat qudwa cunuga hadda uu soo koray waxbuu yara indhh kala aai omaem oo khatar ah oo dareenkooda uu daran yahay baa kusoo ziyaadi labadamid waxaa la yiadaa aliltifaaq midna waxaa la yiadaa almuxakaat cunugga markan oo kale indhahu ka shaqaynaya waalidkiibuu fiirinayaa dadka ku xeeranbuu fiirinayaa indhaa iyo mid la yiaahdo afdhaadhaajin wuxuu waalidka ku dhawaaqo wixii ladhhu maanto ildhahayah labadaasaa ku badan marka xilliganoo kale waxaa loo baahan yahay marka dadka la nool iyo waalidiinta ay ka bilaabanayaan walaaladiiiyo dadkaas inay hagaajiyaan waxay ku hadlayaan afkooda inay hagaajiyaan wax wanaagsan inay ku hadlaan wax aan oo xun oo fiicnayn afkooda inay ka ilaaliyaan waxaa kale ficilkaay samaynayaan iyadana wuu ku dayanayaaye

oo sariqada xumaanteeda ka hadlay oo khiyaanadaka adlahad lagu dul ariyo la kari maayo lana muxuu qaatay ficiciaku myqbxiligaoo kalemar waaloo baaaya in ficilkaadana aadhagaajiso qowlkadaa aad agaajiso maaladgudbswaaa lyadmaralautalqiin qudwadii oo cunuga kudayashadii la ilaaliyo wuu kaaga dayanayo hadalkaada aad ilaaliso intuu yaryay wauusan ka arkin waxaa ku xiga marxaladii talqiinka talqiin maaa wey cunuga inaan ficilka basa lagu daynin laakiin markaa in awaamir la siiyo loo laqimo wixii wanaagsan wixii xunna laga reebo taasaa imaanayso wax alle wixii wanaagsanbaa loo sheegaawunna waa laga reebaataqi taas waxaad ku garanaysaa nabiga calayh salaatu wasalaam oo murabbigauu wugu wanaagsanaa ee dunida soo maray ahaa kudayahada isagaficilka uusamayny lagu daynayey bas kumuu daynin laakiinwuu daryy talqiin in loo laqimo wanaagga saxaabaduu tarbiyeeyey loo sheego waxaan garanaynaa qudwada keliya marka inaysan dhammaystir maynin haddayn la soconin talqiin uusan la soconin marka cunuga talqiinka aan siinayno laba arimoodba marka wax xun markaan ka reebayno wax wanaagsanna aan farayno waxaa loo baahan yaha marka laba arimoodoo muhimlabdmoodmuhiloobanymay taywala ydo tarhiib iyo tarhiib cunugga marna in la cabsiiyo oo la ciqaabo marna in wax la jeclaysiiyo oo wax wanaagsan la siiyo haddii cunugu tarbiyada dhahayso cunugga lama garaaci karo lama ciqaabi karo waa tarbiya aan islaam shaqo uusan ku lahayn waa waxa ubadka reer galbeedkana hawadoodii iyo inay ku socdaan shahwadooda u sababay iyo dadkii kusoo dhex korayba diinta islaamka waxay qabtaa marka labaduba inla isu wado cunugga marna in abaalmarin iyo xawaafis la siiyo marna in la ciqaabo janibgaciqaabta haddiiba la tirtiraba de waay imaani cunugii inuu noqdo mid wuxuu doona iska samaynayo shahawadiisa iyo hawadiisa raaco unqolamkaasma qabocqaabtu maraway kale yaraan adi jeedsicunugalgu ciqaabi karo wadjeedsana inududsilgu abududsibataagnaan haddii canaan ay tahay canaan baa taagnaan haday tahay garaacaan xanuujinwaa taagaan bin haday garanuujimaalagara labadabadiint kusoo aroota in marna abaalmarin qofkala siiyo marnalaabsi gelio labadabadinisawaaalaga cabiaa alwfrajaagaab atarhibu wtariibabaauma qormaraunugalabadaslagula daamaalatalqiin hadda waxaan ku soo khatimayaa saaliibutarbiya waxay u yaqaanaan tarbawiyiinta asaaliibta aan marayna maxay tahay cunuggu markaan tarbiyaynayno laba ka mida waxaan kusoo sheegay talqiintii markaan aan ka sheekeynayey oo waxaa weye cunuga mar walbo jaanibka ciqaabtana in la adeegsado la ciqaabo isagoon aad loogu xadgudbaynin dhinaca abaalmarinta iyo dhiirigelintana labadaa in la isku wado oo aan kaga duwanaano gaalada aaminsan cunuga inaan laba ciqaabi karinba wana no aanla yeeli karin diinteena waay ku dhisan tahay cabsigelin iyo rajgelin alwf wrajatas wnkasoo adlw arinitabaati e, arin biaadwalaa tabiya bicaadmaaa laga wadaa cunuga waxaa lagu tarbiyaynayaa dhaqan wanaagsan oo ah markuu soo toosayo qaabka usoo toosi lahaa iyo adkaartu akrin lahaa markuu seexanayo weyse qab inuu ku seexdo adkaarti hurdada inuu akriyo bismik alahuma ayaa w amuut mucaawadateynayad kursigi markuusoo too aamduiybadmamaadaati waad garaasaa masquusha markuu gelayo markuu kasoo baxayo dacooyiurin aaadaabtuu geli lahaa hadu masaida gelahadkasoo bayo waxaasoo dhan dhaqankiibaa la barayatatiucaadwa jirtotiyauba dhacdooyin dhacay baa looga sheekaynayaa cunugan iyo waqaacicwan wanaagsan baa looga sheekaynayaa atarbiyatu bilqisa wax la yidhaada jirto qisooyin baad ooga sheekaynaysaa ku dhisan ammaano tusin muraaqabatullaahi tusin mihaal tusaalahaan hadaan soo qaadanno tarbawiinta waxay keenaan qiso oo ah dhaqankeenna <rium> soomaalidana wuu leeha tusaalan ka soo qaadan doonaa waxay keenaan waxaad leedahay cunugaada adoo caadi ilmahad u sheekaysanayo aabba waxaa jiray saddex wiilo axmed iyo khaalid iyo maxamed lakala dhaho aabbahood baa maalin maalmaha ka mida u yeeray wuxuu kala siiyey sadex tuaxkiiba tuaana tuna tuax wuxuu dhahay axmed iyo khaalid iyo maxamedow aaba waxaan doonayaa in mid walba uu ku soo cuno meel qofna uusan arkaynin markaasa tgaaniyaakii mid aiirtahoosteedu glayaalid tufaxi buu cunayaa midna wuxuu ku dhuumanayaa qolka gadaashiisa miaal tusaale waa axmed tufaaxi buu soo cunayaa muxamed baa wuuu keenayaa isagoo tufaaxi wato aalid baa la weydiinaawetufaaxi meel aan qofna arkenibankusoo cunay oohale ariirtahoosteedgalay markaas abaabka soo idhayaancunay ayadigaamedo ka waran nigameel guri gisrkbusoounay haye adiga maxamed maaa usoo laabtaymaaafaau kntuniml qof arkn waauleeyahay aabe anu meel walboon galaba ilasubaanwataaalbaarkayo meel aanmaru uni aoadaml qofku arky qisaamaaaka qaaab waaaa qa mar walbaliu arawaadsamaysomardq o waaaku jira inuu oday u yeerayo wiilashiis markuudimanayo hal ulbudaakan qabo wuu jabin adigana jebi adigana jebi shan ulod way jabayaan wuu isku duubaya haddana wuxuu leeyahay adiga jebi ulihii markii la isku duubo markaas way way jabi waayayaan ka dibna odayga wuxuu dhahayaa haddii aad kala tfaraaruqdaan oo iskaalmeyn weydaanoo garab isu noqon weydaan sidaa unbuu cadogiina idin jabinaya hadaad isku duubnaataanna laydinma jabin karo bimacnaa tarbiya bilqisa saasaa laga wadaayo qisooyinka ammaanada isku duubnida dadnimada geesinimada waxaasoo dhan tusinays ayaa ilmihii looga sheekaynaya cunug marka wuxuu noqonaya ku koray oo higsanayo qisooyinkaayagwanaagsanbku yeelan sameyn asaaliib badanaa jirto intaasaan kusoo koobayaa

oo dadka ama ilmahan yarey korayay ficilka hooyada iyo dadka agmarmaraya iyo say ugu dayanayaan iyo marxaladaasay khuduurada u tahay qisa waaqiciya oo dhacday wa ada k meka akrian a inaniila wadaagay qisadaasi waxa weeyaan wiil waxaday oo dee markaa nin weyn noqday oo labaatan jiroo wahaday ayaa maxkamad la soo saaray markii maxkamaddii la keenay ee la xukumay qad cuyadilagu ukumant in laooys gu aanti in la xukumay ee qaadigii uu ku dhawaaqay ayuu wiilkii qayliyey markaasaa wuxuu yidhi aniga horta qacanta intaa aan lay goynin awala mar oyaialoo yeeo alla iqaabo oo maxaa dhacay markaan ukuntaaay kua markaan xaday ayay ii qosashay wejigeeduna u aad u ifay

dhacdooyinka iyo taariikhaha iyo wa in looga sheekay oo lagu tarbiyaya wanaaga ayada leedahay qiso yaro iyada dariifo oo dhacday dubey ayaa waxaa ka dhacday madaraso ibtidaaiye ah wiil yaroo dhiganaya watqaanaa madaarista ama iskuulkaqtanaforka marka lamaray ma galaska araad marka lamaray aruurta waxa lagu yihaahdaa cunugb waxaad soo qortaa mustaqbalka maxaad noqon doontaa